xeradan ay maanta sida wada jirka u dhagax dhigeen taliyaha qaybta 12aad taliyaha booliska galmudug iyo duqa magaalada Cadaado ayaa noqonaysa taliska guud ee qaybta 12aad maadaama magaalada Cadaado dhowr sanadood ba isaldhig u ahayd ciidamada xoogga dalka dulka xeradan laga dhisay oo baaxad ahaan aad u ballaaran ayaa ku yaala duuleedka wqooyi ee magaalada Cadaado waxaana taliyaha qaybta 12aad ku wareejiyay dulkan maamulka magaalada Cadaado iyadoo isla saakaba lagu bilaabay shaqada dhismaha si loo diyaariyo dhismayaasha xeradan oo dabooli doona baahida muddo dheer ba loo qabay helitaanka dhismayaal waafi ah oo taliska deegaan u noqda gudoomiyaha magaalada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Toole iyo xildhibaan Cabdullaahi Guray oo madasha ugu horeyn ka hadlay ayaa uga mahadceliyay shaqada ciidanka xoogga dalka ay ka qabteen deegaanadan iyaga oo balan qaaday ka qayb qaadashada dhismaha xeradan muddo badan ciidanku waxa ka tala qaybta wax dhexda galay magaalada cabasho badanna way ka jirtay sidaas daraadeed taliyaha qaybta wuxuu na weydiistay dhul in la siiyo ay dhistaan shalay ayaan ugu wareejinay dhulkan ka leen ugu wareejinay waa dhul 3 km isku wareega sidoo kale waxaan rabaa shacabka degmada Cadaado inay ciidamada la shaqeeyaan inay amniga ka qayb qaataan inay ciidamada soo dhaweeyaan diyaar u nahay inaan dawladdu waxay doonaydo aanu bixinaan diyaar u nahay shacabkuna waxay u diyaar garoobeen dawladda inay soo dhaweeyaan dhulka iyo dalka iyo dadkana ay ku soo dhaweeyaan sidaa darteed dhulkaasan ku wareejinay waanu ina seenlay adinkuna inaad naga gudoontaan dawladda aad ugu shaqeysaan aad waardiyeysataan aad dhisataan laga bilaabo xilligan inaad dhisataan dhulku waa dhul dawladeed sidaasaan inay seennay sidaas kula wareega sidaa ku qaata weliba waa inay la dhisaynaa waa inay la dhisaynaa waa inay kala shaqaynaynaa Cabdicasiis Yuusuf dhagabadan taliyaha booliska galmudug ayaa isaguna goobta hadal kooban ka jeediyay waxaa saaka farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga xarunta loo dhagax dhigayo qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana la dhagax dhigay waana wax ka dhisi doonaa waana wax ka agaasimi doonaa sidii loo dhisi lahaa gudoonka degmada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha Cadaado dhan maca guurtidan aad baan uga mahadcelinaynaa sida ay u soo dhaweeyeen xarumaha ay siinayaan ciidamada qalabka sida oo dhan biliiska horey u siiyeen nabadsugidda horey u siiyeen kii xabsiga dhexaa laga dhagax dhigay oon goobjoog ahayn maantana qaybtii 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhagax dhiggeedii waan kor taaganahay aad baan idinkugu hambalyaynaynaa ugu dambeyn taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Kanti ayaa maamulka iyo bulshada reer Cadaado kaga mahadnaqay sida ay u garab taagnaayeen muddada dheerba ciidanka kala duwan ee qaranka waxaana uu si kooban u sharaxay ujeedada dhismaha xeradan meeshan aan taaganahay maanta waxaan dhagax dhigaynaa taliska qaybta 12aad insha allahuna waa dhisaynaa annagoo kaashanayna shacabkanaga iyo ganacsatadanada iyo dadweynahanaga iyo xoogganaga annagoo kaashanayna ayaan muxuu dhisanaynaa haddii ilaahay yiraahdo dhulka waana la siiyey waana guddoonay waa ku mahadsantihiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin Cabdullaahi Warsamo Roble Som News TV Cadaado.